waxaan aad iyo aad u salaamayaa marka hore gudoomiyaha xisbiga iyo mas-uuliyiinta kale xisbiga. Waxaa kaloo salaamayaa Haldoor Maxamed iyo asxaabtiisa la socota munaasabadan yare kooban ee aynu galabta isugu nimi. Aan doonanay in Maxamed ku gudoonsiino deeqdii gudoomiyahu isagoo xisbiga ka wakiilaha uu ugu deeqay. Sidaa Maxamed sheegaya, dayn badan baa la weydiinayo. Sababta loo weydiinayna waxay ahayd waxaan isweydiinay Maxamed, gaari caadi ah haddii maanta loo dhiibo la yidhaahdo kaxee, waxaa laga yaabaa inay ku adkaato inuu kaxeeyo, laakiintiise gaari uu gacanta ka wadi kara sidii loo heli lahaa in Dubai laga doono. Marka runtii waqtiga Maxamed lagu weydiinayay, sababtuu raageyna waad ugu dari doontaa haddii la yidhaahdo insha allah. Waxaa sidaan runtii la wada socono dunida waxaa la qiyaasaa inay ku nool yihiin wax ka badan 1 bilyan oo qof oo ah dadka la yidhaahda naafada amaba dadka aanay awooddoodu dhammaystirnayn. Waxaa lagu qiyaasaa inay yihiin 15% populationka dunida oo dhan marka la eego, inay yihiin dad naafa. Dadkaasi potentialkoodii, wixii ay awoodi karayeen inay gaadhaan, oo ay maxaan ku dhahdaay sida dadka kale bini'aadamkaba ay hiigsan lahaayeen, waxaa inta badan ay waajahaan oo hortaagan oo dhibaato fara badan ku haya in aqoontii iyo waxbarashadii run ahaantii ay kala kulmaan takoor. Oo maxaan ku dhahdaa marka ay doonayaan inay wax bartaan amaba aanu systemka u dhisanay, aanu ahayn system saamaxaya inay wax bartaan, amaba aanay ahayn sida maxaan ku dhahdaa loogu diyaarinayo habka ay wax u baran lahaayeen mid diyaar ah. Sidoo kale waxay dhibaato kala kulmaan marka ay soo dadaalaan ay wax soo bartaan, shaqagelintii iyo shaqadii bay kala kulmaan. Waxay dhibaato kala kulmaan guriyeyntii iyo maxaan ku dhahdaa guryihii, oo maanta waa aragteen businessyadeenna waaweyn iyo ganacsiyadeenna waaweyn iyo meelo fara badan oo meelihii mujtamaca ka dhexeeya oo ay xarumo dowladeed ku jiraan, oo haddana laga yaabo inaan loogu talagelin qof aan lagu lahayn inuu galaba, oo aad arkaysa marka dee inay dadkaasi ku takooran yihiin oo ay ku dhiban yihiin. Waxaa kaloo iyaduna sidoo kale la mid a basaskii iyo public transportkii, waxyaabihii la raacayay ayaa iyaguna run ahaantii qayb ka mid ah. Waxaa laga yaabaa xuquuqo badan oo kale ay leeyihiin in sidaas oo kale laga hor istaago oo aanay helin. Maxamed, anigu habeenkii xafladda maan joogin, laakiin Maxamed waxa uu awoodaa inuu ka sheekeeyo 1000 sheeko oo qiiro leh, 1000 sheeko oo maxaan ku dhahdaa dareenkaaga iyo qalbigaaga dhaqaajinaya, 1000 sheeko oo mujtamaca dhaqaajinaya. Laakiintiise 1000 sheeko waxay ka hor imanayaan dhaqan adag oo naxariis daran oo maxaan ku dhahdaa qifilan oo ah dhaqankeenna Soomaaliga, oo run ahaantii innaga waxyaabaha aynu in badan aragnay. Haddaad eegto naanay sahla isu bixiyo, haddaad eegto qofka in cayba looga dhigaba wixii maxaan ku dhahdaa disabilitygiisii amaba wixii uu lahaa qofkaasi, loona sawiro oo loo tuso inaanu qofkani lahayn karti iyo awood uu noloshiisii kale ku hiigsado oo uu ku gaadho. Waxaa la yidhaahdaa research ay sameeyeen 2 nin oo Mareykana, Ander Erickson nin la yidhaahdo iyo Robert Poole, oo ay kaga hadlayaan bini'aadamka iyo waxa uu awoodo iyo maskaxdoodu waxa ay awoodo, ayaa waxa ay soo saareen book la yidhaahdo Big, oo ay si fiican ugu sharaxayaan potentialka qofka bini'aadamka iyo siduu u soo saari karaayo iyo maxaan ku dhahdaa kartida bini'aadamka ku duugan ee ku jirta ee ku aasan. Marka waxay tusaale ay soo qaateen ayaa waxa uu yahay dadka indhaala amaba dadka dhagaala, oo maxaan ku dhahdaa aan labadaa xubnood ee bini'aadamka Ilaahay siiyey aan iyagu lahayn, marka ay dhagabeelaan amaba marka ay indhabeelaan, kartidii maskaxda ee qaybtaa qaabilsanayd Ilaahay wuxuu u wareejiyaa meelo kale oo Ilaahay awoodda u geliya. Yacni maskaxdii intii ma noqoto inaan shaqaynayno iska fadhida,
way waxa laga yaabaa qofku marka uu aragtideen cilmi ahaan marka la eego inay maskaxda iyo isha iyo neerfiyada system dhan oo wada shaqeynaya ay tahay haddii ishi wax noqoto ama neerfki wax noqdo intii kale ee maskaxda ee kale qofka bini'aadamka lahaa maaha in fariisana seede waa in shaqeynaysa oo maxaan ku dhahdaa tamar leh oo ilaahay qofkii meel kale u gelinayo rag badan oo aan asxaabnahay oo maxaan ku dhahdaa inaan aan indhaqabin ayaa laga yaabaa marka ay sidii wax u daraaseeyaan sidii wax u fahmaan in badan oo mujtamaacina ay tiraa ay raadaan sidee waxaan oo dhan u awooda laakiin waxaan fahamsanayn in kartidii qofeed oo dhan Ilaahay u dhameeyay oo uu karo oo uu awoodo waxa runtii inaga mujtamaacina maxamed haldoor dawaa waa birfinin ka hadhay marka waa hariwa qof saas oo kale u hari waayay ayuunba ka soo baxa waana la sababowdo midna waa taa dhaqanka midna waa tii dawladnimada marka anagu xisbi ahaan hadii ilaahay maxaan ku dhahday uu qadaro oo ilaahay talada wadanka noo dhiibo dadkaas xuquuqdi ay lahayn waan ku dadaali doonaa hadii ilaahay raan insha Allah inaanu keeno oo aanu gaarsiino oo xuquuq siman oo muwaadiniinta kale ee reer Soomaaliland ay leeyihiin mid la mid ah iyaguna inay helaan waxa kaloo barbar istaagi doonaa dadka la nool duruufaha kala duwan hadii ilaahay raado insha Allah waxa maanta gaariga maxamed xisbigu seenaya waxa ingiriisku ay yiraahdaan drop in the ocean dhibic yar oo badweyn lagu dhex tuuray inaanay waxba ka tareen marka baahidi maxamed ee weynaydna wax badan ka tarmeeso baahidi weynayd ee dadka duruuftiisa kala ku noolina wax kala wax badan ka tarmeeso laakiin waxay tarasa baraarujin iyo wacyigelin iyo inaynu ogaano inaynu dadka xuquuqdi ay xaq u lahaayeen aynu umad ahaan ilaalino oo aynu bixino qof waliba waxbu qaban kara marka laga yimaado dawladnimada iyo tamar darradeeda iyo inaanay dawladdeenu kuba baraarugsaneyn laakiin adigu qof ahaan waxaad qaban kartaa inaad qirto dadkaasi aad afkaaga ka xidho aanad caayin waad aragteen ciyaalkeenu maanta qof maskaxda maxaan ku dhahdaa wax ka qaba hadduu soo agmaro way shiidayaan way caayaan waa dhaqankeena iyo sida loo barbaarinayo iyo mujtamaacena siduu nool yahay inaan taa wax ka bedelo run ahaantii aad iyo aad bay muhiim u tahay waan idin salaamayaa gudoomiyaha oo runtii arrintan gartay oo naguna hoggaamiyeyna si gaar ah ayaan ugu mahadnaqayaa maxamed ayaan insha Allah hadii ilaahay raado gaariga anigoo gudoomiyaha ka wakiila ku wareejin doonaa iminka marka insha Allah maxamed halkan waxa ku jira marka dokumentigi gaariga oo dhameystiran ayaa halkan ku jira tana waxa weeyaan furihi gaariga la fariisoo aan ku soo qaadanay